مسؤوليينتا وزارادا عافيماتكا يا عسبتال كويني مغالادا برعو ايا لوريغي غاري امبلاسا دووين ياقب كالي او عسبتالكا ايو قد ديقين ورور لغو مغعابو مدينة بروجكت او كاساسان مغالادا بريغنهام اي ودنكا انجريسكا ليلى عبد الله حرسي او كوهذا شي قدوميها ورور كاد ديغدا سيبحيي ايا وغورين هالكاسي فافاهينكا بحزي مهد عيلين ايا قولادي مدينة بروجكت شغادا ايات كوين لقبتي ما هاتي أهريسي أي لقبتان معها إلى هاي وحنو بريئين وميسان كحسنات كأوجود درودة ما أنتود إن متكلم وحن دوني إن هالك نظام هاد عليو حل بان بدي يا جاسم هاد دكتورك إن وجوه مين مجال هذا بير منهم أنا جو ما إن وجوين باهي هذا دكتورك كتر ترنتي أي جا نوشة أي أي جو دال كود بانا أنا جو نموتشيني تيو بان كسوي شو أبني أنا جو نوشي ذات كي جا يدل كي جا يقول لي حق un baan qabtay wax dheeraad ah ma sameeynin qof kasta oo Soomaaliland ah oo dalkan u dhashay oo qurbo jooga ama qulqul jooga baahida wadankiisa inuu ka warhayaabo qurux badan inaynu dhamaanteen gacmaha is wada qabsano keenna jilicsanna inaynu soo toosino waxa gaariga ku jira dawooyin fara badan baa ku jira anigu tala galay dhaqtarka waxa ku jira sariirtii weeshanka waxa ku jira wheelchair-kii way sariiraha ma kureeyaan in salaamada marka loogu tala galay qofka beeshinka uu sheerka laga soo dejiyo waxa ku jira kale in baafaf yar yar aan ugu balan qaaday in qaybta maternity ga ee umulaha ilmaha yar markuu dhasho si loogu meeyro in mid kale halkan waxaan doonayaa inaan ka sheego cargo aan furtay oo la yiraahdo in bismillaahi cargo waxaan doonayaa dadweynaha reer Soomaaliland iyo reer UK oo dhan inaan u sheego wixii baahi guud ama uu dhaqtar leeyahay ama uu library leeyahay ama uu school leeyahay inaan free of charge aan ugu keenayo wadanka xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhe agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada burco dr abdi suudi iyo sidwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka dr aadan casayr ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiyeen ururka madina project waxaan u mahadnaqayaa doonayaa in halkan inaan uga mahadnaqo leela iyo runtii iyadu abraaskan keentay madina project iyo hablihii midnimo ee reer Soomaaliyeed ee beemahan ay noolka soo bixiyay iyaguna u mahadnaqayna waxaan kale u mahadnaqayna wasaarad caafimaadka maaliyadda iyo maayarka barbara oo noo fiyay runtii in baalkaasi ka soo baxay dadka oo iyagu cashuur dhaaf u sameeyay runtii ugu mahadnaqayna waxaan mar laba ila weyn aan doonayaa umada aan u sheego waxaan ka cadeeyo maayarka degmada barbara Cabdishakuur Ciidi inuu maayarkaasi ay nin qaran markii nala weydiiyey lacagtii handaliska ama serviceka in Cabdishakuur Ciidi maayarka magaalada barbara inuu bixiyay waxaan la wixii service ah in lacaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Leila Cabdullaahi iyo xubnaha kale ee ka socda jaaliyada Birmingham runtii deeqdan wanaagsan ay maanta noo keeneen ee ambulanska iyo qalabka saaranba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii waxa kale oo halkan uga mahadnaqayaa xildhibaan Mubaarak oo runtii isagu aan ambulanska nagu wareejinaynay hawshii soo dhan isagu soo qabtay haday u tahay cashuur dhaafkii la soo sameeyay haday tahay dakadii laga soo saarayay iyo maanta halkan uu keenayba aad buu xildhibaankan u mahadsanyahay runtiina waa xildhibaanka kaliya golaha deegaan ka mid ah cashuurtaal halnagana la shaqeeya waxaan ballan qaadaynaa ambalaaska maanta nagu wareejinayo inaan nagu xafidno oo baahidii lagu loo keenay mid aan ahayn aan lagu qaban haddii aan la yidhaahdo waxaan ka gudoonay Leila Cabdullaahi oo ka socota Madina Project UK Birmingham ambulance iyo alaab kale oo la socota waxaan mahadle hablihii hawshaaso qabqaabiyay wasiirka ama wasaaradda caafimaadka wasaaradda maaliyadda maayirka degmada berbera dhammaantood way ku mahadsan yihiin hawsha khayriga ee aan ka qabteen runtii de ambulansku waa aad buu u muhiim u yahay waanuna u baahnay runtii anaguna ambulanska waanu habeenna waanu ilaalinayna maxamed matan gabalax sahan tv burco